madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo ayaa isniinta 12 Oktoobar socdaal ku yimid gobolka Gabeley. Madaxweynaha iyo wafdigani uu hoggaaminayo oo safar shakani ay ku yimaadeen gobolka Gabeley kaga soo laabtay gobolka Awdal ayaa markii ay soo gaareen gobolkani waxa madaxweynaha si diiran u soo dhaweeyay maamulka gobolka Gabeley oo qaasha wax garadka iyo dadweynaha u tiro badan. Madaxweynuhu markii uu sidoo kale soo galay magaalada Gabeley ayaa waxa aad u soo dhaweeyay dadweynaha u tiro badan iyadoo madaxweynuhu jidka weyn ee halbowlaha uu la lugeeyay bulshada soo dhaweysay ee magaalada Gabeley. intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa loo galbiyey guriga martida ee magaalada Gabeley. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu madaxweyne Biixi ku marayay gobollada galbeedka Soomaaliland, waxaana uu sheegay afhayeenku in uu madaxweynuhu la kulmi doono qoqaasha iyo wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay magaalada Gabeley ee xarunta gobolka Gabeley, siduu hadalkiisa u dhigay. madaxweynaha iyo waftigiisu waxay ka soo kicitmeen saaka magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeen u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjabintii jaamacadda Camuud, maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorame, isagoo qaarkood furay kuwa kalena indhaindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaalla magaalada Boorame. wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorame, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramena uu soo gaadhay xarunta gobolka Gabeley ee magaalada Gabeley, iyadoo si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabeley kontroolka daanta galbeed ee magaalada Gabeley, halkaasuu madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray isagoo shacabkii soo dhaweynayay dareenkooda la wadaagaya. dadweynaha reer Gabeley oo sharciyada waaweyn ee magaalada Tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhaweynayay caleemo qoyan, calanka Soomaaliland, iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lixijcelada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. guud ahaan waxaan u mahadcelinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, degmada Boorame, sidii diiraneed ee madaxweynaha ugu soo dhaweeyey markii uu gaaray magaalada Boorame. sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabeley, maamulka gobolka iyo degmada soo dhaweyntii diiraneed ay madaxweynaha ku qaabileen. madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabeley xarunta gobolka Gabeley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.